السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك استاكو سوغين تيفين ومرك لا ايوه جانا كينا عايتين دراما تيفي برمامج جوجا وطروق ابرتين ان حلها بين نما ويجي سو قدبو ايدي كان سو قدبنا قدها مقارا دا برعو تضبات كان وو كد وران دونا تشوي قد شوي يدي هوري برمامج كو وحا وصف دونا قيب كميدا دقان هذا اللوضة الحيس كتاقوه ايد دقان كاب بيحن دولي حاتا حال كارو مرينا ومقادة الله يقانو هدسة عانك كوا قروح ده يبليع ده ربكم النايستي dhawaan ama saacadayr kadib ama daqiiqad kadib waxaan u sii dhaqaaqi doonaa dhinaca magaalada Berbera ee uu naga xigo deegaanka Bixin Duule ee deegaanka dalxiiska halkaas oo barnaamijku ku saabaal mari doono dadka bartaasi ee ku sugan ee dalxiiska u tagay kuwaas ayaa barnaamijka maanta qayb ka noqon doona insha Allah ta'ala wada socosho wacan waa tahay daawadayaal hadda waxaan soo gaarnay deegaanka Bixin Duule ee safarka inuu soo ahayn in ku dhow 100 km aynu ka soo soconay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer goor ay tahay cadceedu ama goor sheegto ay tahay labada iyo barka duhurnimo ayaanu soo gaarnay deegaanka aan ugu talagalay inaan idin soo gudbino barnaamijka googa todobaadkan googa hadda hore uga bartay in xilli habeenimaha iyo magaalada Burco uu idin ka soo gudbo maanta dabada ayuu qabtay oo barnaamijka wax ka qayb qaadan doona dalxiisayaasha halkan ku sugan deegaanka Bixin Duule waxaan ka qaban doonaa dooxan dhabarkiisa halkan ayaana baabuurtaanu kaga tagaynaa si aan uga talawno dooxa oo lugaan kaga talawno maadaama aan wadooyinka aanay suura gelinin in gaadiidka qaarkood ay ka talaabaan barnaamijka todobaadkan waxa lagu guuleysan doonaa sidaan hore u soo wadnay barnaamijka buugaagtii hore ee uu bixiyay qoraa Ismaan Saalax ee ka mid ah nin safaraasadkiisa uu helaa iyo waliba sidoo kale buugii sabaan ninka baxay sareedan inuu nool waxaa sidoo kale maanta ku soo kordhay oo lagu guuleysan doonaa buugga loo yaqaan Abaal Hooyo halkan safarka waxa uu heliyay akhyaar fara badan oo ka mid ah Sayid Qorax iyo waliba sidoo kale asxaab kale fara badan oo safarka nagu helinaya balse muuqaalada waxay noo duubi doonaa Sayid kulan wada socosho fiican haddii aad ku cusubtay channel-kaygana fadlan subscribe like iyo share basaar si ay dhiirigelin ugu noqoto oo barnaamijyo kale aanu idinku soo gudbino mahadsanidiin waa tahay daawadayaal wali waxaan joognaa deegaanka Bixin Duule ee deegaanka dalxiiska halkaas oo ay ku sugatay dhalinyaro fara badan oo deegaanka kala duwan ka yimi waxaan ku soo gudbinayaa barnaamijka googa oo aad hore uga barateen xilli habeenimo inaad isoo tabino laakiin maanta halkan ayaan dalxiiska iyo waqtiga kula qaadanayna barbaarta iyo dhalinyarada kala duwan ee ku sugan waa yahay magacaagu saxan Muuse Cabdirashid Xasan baa la yiraahdaa Muuse Cabdirashid Xasan oo gobolka ka socota gobolka Togdheer gobolka Raga dabcan way ka waran dareenkaaga dalxiiseeda halka markaad la kulantay Bixin Duule aad timid waqti dheer oo soo socotay degaan noocee bilic noocee wixaad qalbiga ku haysay iyo waxaad la kulantay bal dareenkaaga aduu dee waxaad barataa wax kala ma garanaysaa dee meeshan waa meel ugu cusub oo markii hore isay maado ma garanaysaa aad baan ugu faraxsanahay maado wax kala ka yiraahdaa ma garanaysaa ma jirto yaa way insha Allah googaalay soo kuwideenaa googa cigale cigale waxaad sheegaysaa dhanka bari tagay dhanka bagax tagay meel aan joogaba jaah wanaagsan way hor joogtaa aniyo googaaga la iska maart reerbiga lagu taga saacad yaa laakiin meesha baa ka shakiri aad iyo aad baad mahadsan baad mahadsan shaqada waan kaga mahadcelinayaa isku dayaga khair badan ku waayay magacaagu saxan walaal magacaygu waa Muuse Ismaaciil Salaaban Muuse wax halka tii gobolkii walaal Burcaan ka yimid magaalada Burcaan ha waayay ka waran dareenkaaga dalxiiska halkan aad ku timid iyo Bixin Duule wallahi niyo Bixin Duule in badan baa ku taamiyay imaado waa meel qurux badan oo jawi aad u qurux badan leh oo waqti farxad aad ku qaadan karto marka meeshaas waan bugay wallahi waa meel fiican waye googaleyskii saasuti googaleyskii niyo isku normal isku ma fiirin ha isku normal baa waye sheel googaleysan ku wadeena barnaamij loo googa weeye barnaamijka su'aal baan ku wadeena tii googaleysan waxa ay doonta buug nin safraasadkiisa uu helaa ama buuga loo yaqaan sabaan ninka baxay sareedan inuu nool ama abaal hooyo saddexda mid kamida ee helaysa su'aashan waxa ku leedahay googa igale wax boqol baal leh ma badka boodin wax way buuga ama kitaabka ha aad iyo aad dad mahadsan tahay waxa ay daawadii horeeyay ku guuleystay su'aashaas wax boqol baal leh oo aan badka boodin waxaan ku gudoonsiin doonaa buuga loo yaqaan sabaan ninka baxay sareedan inuu nool waxa ay daawadii horeeyay ku guuleystay barnaamijka googa ee deegaanka Bixin Duule waxaan nasiib heshay inaan hesho buuga sabaan ninka baxay sareedan inuu nool qow qoray qoraa Ismaan Saalax Faarax laga qoray taariikhdii iyo burburkii kacaanka ee magaalada Hargeysa waxaan ku gudoonsiin insha Allah way magacaagu saxan qasim diriyaal ayaa saaxib qasim diri qasim diriyaal bakar oo gobolka wad ka socota gobolka Togdheer gobolka Raga ha ha ka war deegaanka Bixin Duule wallahi deegaanka Bixin Duule ee dalxiiskiisu iska fiican yahay waa deegaan qurux badan inkastoo jawi yar kulli
لكن حاجة بلع ذي يا واحد كون ده إنه هو كده سنة أنا دري أبو لي هي بيا بيا در درة عاد بيو قرح بدنتي وادل عاد قرح بدنه إنه هو عصبان دل كنا ملا بدن أنا كهرب وارك بكا عاد بانه هو راح سنة هو فرح سنة عاد بدو ما سنت أنا هو كسر دوين إن شاء الله وبرامج كجوجا أيان خويدين ده سؤال جوجاليس يا ده جوجاليس كسر سكتي الله يجوجاليس كسر مو نكسني لكن بالدور سكتي لكن نسيبك الله قاضي صح وإن شاء الله تعالى سؤال شنو حي كلها هاي واحد بقول إليك له وأنا برور كرقوين واحد بقول إليك له وأنا برور كرقوين وحوية حوية علالك علالك أعطوا دم هالسنة وتقول ليش تسوي عشان جو جالس جاء واحد بقول إليه برور كرقوين وحوية علالك وقف كله بعد كقول ليش برامج جو جاء واحد نتلي سبوع الله يقانه سبن نص مراسات كي سووها لا الله جا قرأي دورش إسبر بريجا دورش دي دلك كينيا يسمعها لا بكون يتضوا يقيب كم التاريخ دي مدحون أحمد محمد محمود سيلانيو لا بدأ تاريخ خط بكرة ضيع بوجن صدرتان دوشة واحد كقرن قال راسي كان عيد دلك كينيا لا بكون يتضوا وكي دورش لو جول درايستي هل كسمعها لا بكون يتضوا كي دورش وعدي أنا واحد يبعتان دعين ما خلا بدأ تاريخ خط إسبر بريجا وحنا قرأي قرأ اسمه صالح فرح وأنا كقدوسين إن شاء الله خير وياي هيا ما قاعد أستحان ما قاعد ولا شعيب إحنا تعاملين شعيب هو مجال الوقت برع قالها برعكتي كورة دقيقة بحين دولة ترخيص كاوت والله ما شاء الله وبروح بني ومرك لو أنا كسر غانو كورة جو قالت كسر سكوت والله عاد اسمه في عيني لكن سكوت دي بس يبغى تنجو قبل رح ذا وأنا جو قالي سي هديت كوجل استنى حيا لسه بوك تسبان إنك بحية سنة نور نسي براسات كي سوي هلا يا الله يوم يتكلم ده سدح له بوك يتكلم ده اللي دمت إن شاء الله تعالى جو قالي سنروح كله هي جو قال حق وجبي حق وجبي كنت ولع وهانته حق جبي حق جبي حق جبي كنت ولع وهانتا وهانتا انا حق جبي حق جبي كنت ولع ايوه هانتا مملي انا وي وي وحباك هانتا ماها لكن ودو ده نصيبك لكن هانتا ماها انا ما كبر بعد هانت المرينة حق جبي حق جبي كنت ولا حق جبي حق كنت ولا هانت معها إن شاء الله سكوت دقيقة قبل كم هاد الخير بدنا كروشين إن شاء الله ما قاعد أستح ما قاعد أقول عبد السلام كسحمي عبد السلام حقك تيم بران كيم إن دخل كانوا بدني هذا كان شغل واحد بدني هين مقالة برع يهرجيسة إن دلني ذكرت ميل بدأ مقالة بدني لكن مقالة من خلال ويهليان بحن دولة دكان كده الحيسات كل حكتر سنة قبل كساحل وعن كوسو كان هيم كا إن وياه واحد كويدي إن برامج جو جاوي سؤالك جو جاليسيا مقالة تقول استح حد متع بوق تاريخ تلقى قرية يستخرج بوق لراها بعض هواي هاد بكي نصيف كي نصيه سؤالش نروح كله جوجا عجلة حقو جبي حقو جبي كنت ولع حقو جبي حقو جبي كنت ولع حويا حويا حقو جبي حقو جبي كنت ولع وهلع ها هلع وين عليا حقو جبي حقو جبي كنت ولع وهلع والدنيا قبل خبر عنك منو؟ قبل خبر لها. ها. ويا إن شاء الله سؤال جوجل اسمه جديد هنا هيك ويا جوجل. قال لا. أول مدة وبرقوق. أول مدة وبرقوق. كاس. لا تكرمه. خير بنكون رجال سكوتي يا جماعة خير مهلا إن شاء الله. ويا هاي إن شاء الله وتعالى حكوا ذكر برامج كنا جوجل مقع. محمد الساق يوسف. محمد عبد الساق وقبل خبرك. وحن كيم عاصمة جمهورية الصومال هركيسة. ويا عاصمة جمهورية الصومال أنا هرجيسة قبل كم رادت جاه سيد الوها عاصمة عاد بلقونا السنة ما شاء الله أنت عن كبر قبل وأنا لقوا فينا ويا سؤال جوجل ليش نقولين أي جوجل رجال ليه رجال ليه سؤال شو حكولي هاي أور مدو أبارقوق أور مدو أبارقوق ودري كانوا ملانين ويا هاي واحد جوجل ليش تبي جوجل سبعة نك بحياة سردان إنه نال الله قريب بربركا تاريخ دي كعانك المجال ده هرجيسة أدنى حكتي المجال ده هرجيسة إن شاء الله هنمد جليه إيو خير بدنا ونرتشينا جوجل كم رادت جاه أدينا سوكل حرتينا تاريخ أتكفى هذه ستة بوجان كقرن تقدوم إن شاء الله بوجان حقرية قرأ اسمه صالح فرح خير بدنا نقرتشين إن شاء الله وطهي واحد كقولون يقول تيجي بقودي برامج كعويس برامج كنا جوجا أو ما أنت عويس هين لكن عسر شو جا
deegaanka bixin duule ee deegaanka xisiska gobolka saaxil imi kale waxa dhinaca iga taagan mid kale oo kamid dhalinyarada goobtan dalxiiska wiiy magaca gasta Cabdulla Maxamed Cabdullaahi soo dhaw gobolka badkati wallahi waan dhaw gobolka Berbera saax ha waxa uu ka yimid gobolka saaxil ee ku suganahay imi ka qayb kamid xuduudaha gobolkaasi leeyahay ee deegaanka dalxiiska laga helay markii hore saaxil bad uu bay lahayd imi ka deegaanka dalxiiska kala duwan bay yelatay waana hambalyeen insha Allah taala horumarka gobolka iyo nabadgelyada ka jirta iyo deegaan bixin duule aadka qurux badan su'aalo googalaysan ku weydiin doonaa googa iyo weydiin googa googa horada sax ah sax way googa ciga lahayd ku jawaabta googa googa ciga la ciga la su'aashan waxay ku leedahay xagu gabi gunta walaac su'aasha ku celi xagu gabi gunta walaac su'aasha garmaayo hadaan ku bedelo dunduba duuma ka tuurta su'aasha garmaayo insha Allah ta'ala khayr badan ku rajeyna ka qalqaashada aan kaga mahadcelinayna barnaamijka aad qayb ka qaadatay way ku soo dhawow barnaamijka googa aad aad ugu dhawahay gobolka wadkati gobolka burco dheer gobolka tagdheer degmada burco insha Allah khayr badan ku rajeyna googa ciga leh xagu gabi gunta walaac xagu gunta walaac waxfalay inay tahay tare waxfalay baalk indhi shafalay ya xagu gabi gunta walaac wala dadka garmaay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal galab wanaagsan mar hore waxaan ilaahay duhur wanaagsan saakana waxaan ilaahay subax wanaagsan oo damay safarkii bixin duulaan ku tagnay oo soo galgabeynay waxaan u laabaynaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halka waxaan ku soo qabanay barnaamijkii googa waa ka qayb qaatay dhalinyaro kala duwan oo ka socota gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Waxaa lagu guuleystay dugaagta kala duwan ee nin sabraasadkiisa uu helay sabab ninka baxay sareedan inuu nool iyo abaal hooyo. Safarka todobaadkan, safarka aan ku tagnay bixin duule, waxay igu wehelinayay asxaabtan hareeraha fadhida oo ugu horeeyay Cabdirashid Xuseen Jaamac oo ah ninka gaariga noo waday ama shafeerka gaariga noo waday ilaa bixin duule. Waraad uga mahadcelinayno runtii sidoo kale waxa garab ka fadhiya Mustafa Cali Maxamed Naaleeye saaxiib runtii qayb weyn naga qaatay safarkayaga suurta galiyay inaan deegaanka booqano bilicda iyo quruxda oo saaxiibka ah halkaan aan waqti ku soo wada qaadanay sidoo kale waxa isaguna qayb muhiim ka ah safarka oo jidka nagu hagaayay iyo toobiyaha Cabdiraxmaan Muxtar Sheekh Maxamuud Umar oo isaguna dhowr jeer hore deegaanka booqday oo naga caawiyay sidii aan runtii deegaankaas aan u gaari lahayn ugu dambeyn safarkayaga oo aan soo gabagabeynay burcaan uu noqon doono waxaanu wadaagi doonaa dareenka qof kastaaba wixii kala soo kulmay goobtaas balugu horeyn aan ku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Muxtar Sheekh Maxamuud iyo dareenkiisa ku saabsan deegaanka bixin duule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli aad baan ku faraxsanahay kulli maanta waxaad tabcaa ahayd mushkilahayd maan nasasho kullina maanta jirin soo qaatay kulli meel baxsan gobolka Togdheer kaasoo ah kulli deegaan dhexdiisa gobolka Saaxil gaar ahaan bixin duule kulli waa meel ay inta badan dadka inta badan maanta jumcaynta badan baxs deen waxna qaran inta maan hurdo kulli maanta taxiiska duwaneed waxaan maan safar gaar ahaan luba deegaan dhexdiisa kaasoo jirka aan ku soo qaadanay maasha Allah alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa jawiga iyo maalinta jimcaha khayrka badan iyo safarka aad ku qiimaha badan leh aan soo qaadanay imikana aanu sii caruusanahay guryihii iyo gobolkii Togdheer aanu ku sii caruusanahay waxaan leenahay ilaahay ha nabadgeeyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan salaamayaa magacaygu waxaan sidaa la sheegay waa Mustafa Cali Maxamed waxaan ka soo kicitay saaka magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxaanan ku kicitay kala soo qabanay internet si nabadnaan ku tagnay waxa weeyaan goob dalxiiseedka bixin duula runtii aniga shakhsi ahaan iyo ahayd goob markii iigu horeysay aan tagay runtiina goob qurux badan oo jawigu macaan lagu soo qaato oo runtii waxay ahaytay aad kala kulmayso waxa weeyaan jawi aad u macaan oo nafta raaxo geliya aanan kula dardaarmayo kuliba ku boorinayo qolooyinka dhalinyarta iyo xaasliyada iyo caruurta in la keeno maalmaha fasaxeed oo kale lagu qaato waxa weeyaan magaalooyinka laga soo baxo la tago goobaha noocaas oo kale ah
حق دولد يوم حياتي دتك حياتي سيستم في نظام في ناحية إن ورقة ما عاصر كلا إن أنا حويا سدي لقدر يجي حق قابط الحسيات لقدر شقين حارنتي لقدر هرمرنا حق قابط عاصر كلا فريم بره حق قابط ريامتي مل عاصر كلا وحويا لا إن لهرمر يا لقدر شقيه حياتي قاب كيلو حق تشين حارنتي موضوعين كذا كلا حتي تاي إن حياتي hadii ay tahay qaab bilicadeeda laga dhigo la qorxiyo iyo markaas oo quruxsan hadana qaabkii waxa weeyaan ee si aqoomaysan loo habeeyo waxa weeyaan si xirfadaysan loo shaqeeyo magaca maxaad doonaysaa samaysan waxaan noqotay xaalad haddii mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto macallin macallin ha quraanka ka maraysa qodi garansa insha Allah way dadaal insha Allah macaadiriga ya waatay daawadayaal gudahaan ba waxay inta ku soo afmeereenaa barnaamijkan igooga oo maanta idinkay imanaya deegaanka kala duwan halkaas oo barnaamijku uu safray deegaan beereedka bixin duule oo ka tirsan gobolka saaxil halkaas oo kulan kulmay dalxiisayaal kala duwan barnaamijka maanta waxa ka qayb qaatay gobolada saaxil togdheer iyo maroodi jeex oo su'aalaha ka soo qayb qaatay dhamaantoodba barnaamijku waxa uu si nabad ah u soo noqday magaalada burcad ee xarunta gobolka togdheer waxa ay markii horeysay barnaamijku ka baxo magaalada meel ka baxsan aan idinka soo gudbino sidoo kale waxay markii horeysay aan xilli ahabeenimaan ahayn aan barnaamijka sidii soo tabino ee inta aan barnaamijka ka bixin guud ahaan badawada yar haddii aad ku cusubtay channelka fadlan subscribe saar like share iyo comment si aad idinka nagu noqoto barnaamijku waxa uu mahadnaqay qoraa Ismaan Saalax oo ka qayb qaatay barnaamijka iyo waliba sidoo kale qoraa Niciimaha Asad oo iyaduna qayb ka ahayd barnaamijka toddobaadka waa duubistii Sayid Maxamed Macallin Sayid Qorax iyo waliba sidoo kale hagaajintii Jamaal Hafane waati binti Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi iyo googaa oo idin leh tan iyo nooli kulantay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh